السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا هندا وذي الملك سعد جوكتان كسر وضع برامج كاردا ورقة برامج هم والبس عاد مركا إتاي سقالك في نماذج تسوق دا وتين حرم تلحى تلفش كعالم جاي سويا قطب هذا العاب كدا وندون تيم برامج كي جنا وح غيب كا ميدوكم مشرحين تاوكوا عن سيري لكونك مدحوينا فرماتي يقولوا فرنتي وقصوا اللي بمدحوين يا شدورة قولت ككونفور قلبيد يقولوا بقلب وعد كلا دا وندون تان مريك جودي بقصوا عليه سومالي يستراكيل ودوان وكلا بحي dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay lacag tiro badan ka qabatay maanta togroonka diyaaradaha taas oo ka timid Kenya waxa kale oo daawad doontaa shacabka magaalada Kismaayo aragtidooda ka dhiibtay muddo kordhinta loo sameeyay hay'adaha dawladda ayaa waliba maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inay dad badan u soo xirxireen labadii caruurteed ee dhawaan duleedka magaalada Baydhabo meedkooda laga helay qodobadaas iyo qodob kale ayaa ku daawad doontaan ay u diyaar garow daawadayaal urka fidsan isugu soo laabashay wanaagsan daawadayaashana qiimaha lahu waxa la socota barnaamijka ardayga wararka hadayno ku bilowno midag musharaxiinta ayaa iska diiday inay la kulmaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayagoona sheegay inaysa la kulankiisa wax qiimaha haatan ugu fadhin waxina fariintii dib ugu celiyeen ay u keenan madaxweynayaasha hirshabeelle iyo galmudug si warbixinta warkaan inoo soo diray wariyahaayaga maxamed abdulqaadir maxamed faahfaahin dheeraad ayaa laga helay kulan xalay dhaxmaray midowga musharaxiinta iyo madaxweynayaasha maamulada galmudug Hirshabeelle kaas oo ka dhacay hooyo Muqdisho oo ka degan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor balse kulanka uu ku soo idlaaday natiijo la'aan Qorqor iyo Cali Guudlaabe ayaa midowga musharaxiinta xalay kulankaasi kula wadaagay fariin ay ugu wadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taasi oo ahayd in Farmaajo uu kulan gaar ah u la yeesho midowga musharaxiinta balse ay ku gacanseereen dalabka madaxweynaha sida aan xogta ku helnay intuu kulanka socday waxaa la sheegay in Cabdiraxmaan Cabshakuur Warsame uu isaga baxay kulanka kadib markii Qorqor iyo Cali Guudlaabe ay ula yimaadeen musharaxiinta fariin aysan ka sugeynin maadaama hore lagu balamay go'aankooda ku aadan muddo kororsiga shirweynaha beelaha abiye oo ay ciilaamiyeen isniinta berita ah intaasi kadib waxaa lagu kala dareeray kulanka oo xalay isugu yimaadeen midowga musharaxiinta Qorqor iyo Cali Guudlaabe waxaana musharaxiintu si cad u diideen in ay aqbalaan dalab kaga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ahaa inuu kulan la qaato midowga musharaxiinta Maxamed Abdulqaadir Maxamed Soyaal TV magaalada caasimadda Muqdisho walida wadayaal barnaamijka ardayga wararka ayaynu ku guda jirnaaye dawladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay lacag cadadkeedu badan yahay taas oo waday diyaarad ka timid dalka Kenya booliska garoonka Aden Cade ayaa lacagtan gacanta ku dhigay sida uu sheegay taliyaha booliska ee xoogga dalka Soomaaliya General Xijaar hadaba weli wax faahfaahin oo amurtaasi dheer haba yaraatay ma soo bixin hase yeeshee wax kasoo kordha wararkayga iyo barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaan magaalmulka Koonfur Galbeedna waxa uu sheegay inuu dad badan u soo qabtay laba ilmood oo dhawaan duleedka magaalada Baydhabo meedkooda laga helay kuwaas oo ilaahay haatan aan cid rasmi ah loo haynin hadaba warbixin amuraas ku saabsan waxa ayno faahfaahinaya wariyahaaga mahad weyl warsame maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in ilaa 6 ruux ay xireen dilkii dhawaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay lagu geystay laba caruur oo dhalay xiliban hore Sheekh Aweys Cabdullaahi kuwaas oo lagu kala magacaabi jiray Aamin Aweys iyo Cabdimuuni Sheekh Aweys Cabdullaahi wasiirka wasaaradda garsoorka Koonfur Galbeed mudane Maxamed Xuseen Xasan John ayaa sheegay in howlgalka ay sameeyeen ciidamada amaanka ay xireen dilkaasi 6 ruux oo isugu jira 4 rag ah iyo 2 dumar sidoo kale ay jiraan dad kale oo weli lagu raajoogo wuxuu hadalkiisa intaasii ku daray wasiirka in dadkaasi hay'adaha garsoorka Koonfur Galbeed ay ku wadaan baaris xoogan isla markaasna madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu dalbaday in si degdeg ah loo soo gabagabeeyo bismillaahir rahmaan rahiim mar labaad may baan tacsiideeyay shaqaweys iyo qoys shay iyo guud ahaan shacabka reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed oo dhan tacadiidii iyo dhibaatadii la jeesiday ayaan ku tacsiyeeyay lamadii onog Cabdinaan M iyo Aamina Aweys oo isbuuci hore balliisiyeed shee ka wax yeelay laha ka duugni magaalada Tambaydhabo tacsiidaas ka bacda meel mahadnagay ahaa shacabkii reer Koonfur Galbeed gaar ahaan reer Baydhabo iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mas-uuliyiintii garab istaagii oo muujiyay Shaaweys oo dabcan ee reer Koonfur Galbeed ka weyn
oo eelan oo rarbay dhaba ee masuul hore ee oo hadana daaci ee garbistaagi umujiyana ku mahadnagaana xilliidan oo kale waa xilliga lambaahay in oo liska garab istaaga daruuf kasta oo jarta marka garab istaaga oo shacabka iyo maamudiinka ee muujiyaan waa lamoon dabaan ku mahadnagaana mahadnaqaaska baad ma fadaan ka xukuumad ahaan anoo ka hadalaa magaci xukuumadda dawlad goboleedka Koonfur Galbeed in oo ambash in ka bashaareyna ka dawlad goboleed ahaan guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed gar ahaan reer Baydhabo iyo shaaweyso awkii dhalinyaradii ima ayaalkii la dhamaay in aan ka bashaareyna in oo kiiskii baaristiis meel fayl marahayta ilaa hadda lan haya lix qof oo lama balan iyo afar qof magale waan la amaray baahda baarista sida CID-da amar buu hulasi geekum oo heraabtun madaxweyne Cabdiraxiis amaray in oo sidanka dhaqso badan la hangaba gabeeyay baarista cid alle cidii orlo kowaal dhatona la hanghira han oo hadan hirinna baarista la dhamaastara cidii ka adaatona dabcan walaa sharci ku qabo in la marsi taasay may boo bishaaro waayo geekob oo lanki waldili ama eedaysanagay gacan ma kajaro mal haayo ma qanyi la erafadi dhabaatee aad fadi ma sawaab wal dafaray he wal ku tabi hoba la erafadi dib kale haado fadi marka maanka bashaareena in dadka eedaysanaalka ay qaaran la haayo ee qaaran la dabar roog madax CID oo geekob gobolkan roogi na la amari in oo sidanka dhaqso badan lahan ku jawaabo codsigi oo sheekha iyo codsigi bahweynta reer Baydhabo oo culimada diinsho iyo shacab shaba hajeeriyeen maalintii shalay hayti shir degdeg ah lagu galay oo madaxweynaha hoggaamiyow wasiirka cadaaladda oo aanay qayb ku hayi lankii oo madlumka ay qayb ku hayi shaqaweys oo qayb ku hayi baadi abniga oo CID-di qayb ku hayti meen la haska la gorday in oo sada shacabka dalbadeen u hayti in la hadadaji in la dadaji walow markii hore ba CID-da iyo shaqo badan hayeen wan daban ka amaanana shaqada badan ay ku qabadeen abniga iyo wax baarista dambigum oo foolu xumaay markii la hagutabo laamaha abniga iyo CID-da amarka la si unoona mahay saaso kala hadii unaana baxdi cadaalada nana amarayeen in oo diyaar garowna diyaarina garsooriyalkii oo maxkamadda ka shaqo lahayti 8 bishaan ayaa labada caruur ah meedkooda waxaa laga helay xaafada suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo waxaana falkaasi aad uga naxay bulshada ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay mahadweel warsame telefishinka caalamiga ee Sooyaal magaalada Caabud waa wali barnaamijka ayuu ugu jiraa daawadayaal dawladda Mareykanka ayaa dib ugu soo celisay askar badan oo ahaa tababarayaashii xirada inta badan lagu tababaray ciidamada Soomaalida ee Baledogle wax ka tababari jiray ayadoona sheegtay inay dib u bilaabi doonto shaqadeedii si warbixinta warkaan inoo faahfaahinayo wariyahayaga Mustafa Maxamed saraakiil ka tirsan tababarayaasha Mareykanka ee ciidamada danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay dib ugu soo laabteen xirada tababarada ciidamada ee ku taala garoonka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose saraakiishan oo dalka ka baxay kadib markii uu amarkaasi bixiyay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa haatan dib ugu soo laabtay si ay u bilaabaan tababarka ay siiyaan ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee danab qaar ka mid ah saraakiisha Mareykanka oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada danab ee ku sugan xarada Baledogle ayaa waxay tilmaameen in Mareykanka uu garab taagan yahay bulshada Soomaaliyeed ee isla markaana halkan ay ka sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada Soomaaliya sidoo kale waxay saraakiishu sheegeen inay kordhin doonaan tababarada ciidamada danab oo hakad galay bilihii la soo dhaafay kadib markii saraakiisha Mareykanka ay fariisan ka sameysteen dalalka Kenya iyo Djibouti saraakiisha ciidamada Mareykanka ku sugan Soomaaliya ayaa waxay tababar siiyaan ciidamada kumaandooska danab waxaana mararka qaar ay ka qayb qaataan howlgalada dhinaca cirka oo lala beegsado Al-Shabaab Mustafa Maxamuud Hassan Mustafa Faransa Soyal TV Muqdisho
gudahan badda wadayaal qodobkaas ayaa dambeeyay barnaamijkayga ardayga wararka barnaamijku waxa idin la socodsiinaya anigu ah Mahad Bashiir Ismaamad Xilif dhinaca farsamada iyo kamerada waa Farxanaansha intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno waa dhamaan baahda Soyaal TV oo idin leh nabadgelyo.